السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أردت شرف ترى السلام يا ملبي جوان ما عي ومحاول تغاد الشارع وحن هل كان ساكت بلاه إن شاء الله بعد سينسكا فصل كسديات دكتور ده عطف كمان تغادنا وعطف كل تبنات إمام كيسن وياهي بتبادر يكلم دكتور جاه قرع أنت أن كودي ترى عطف كان وحات خبران دون تا استعمال خبران ترى تيفيق يا أغلب كجريها فتغبك بيها شرالك ما يلاح شرالك فدعا قبشرة يبي قبشرة إيوه ولا حاك اللي مكلا بها وشيدوك عشرك مركع عشرك ولا ماضه مرته وأود يلون يا إنه قرته استعمالك ولا أكسن كورنتلا كان دكتور هذا خطرت كورنتلا سيدو كلا إنه أولاده مهمة بتقبك بيه ليهين عشر كينا كوات وحاكو بردونا استعمال كورنتلا كورنتلا وعن لو اعتمرا وعنكو استعمال لقريها ورشالها يوم مراكا قاركو دكسيجيلة aad ayay wax tar u badan tahay sababtoo ah waxaan ka helay iftiin awood ino siiya inaan wax aragno habeenkii sidoo kale waxaan ka helay kulka sida feerada oo kale marka la isticmaalayo si kasta ha ahaatee darabku ama korontadu khatar ayuu leeyahay oo waxa uu keeni karaa argagax dhimasho hadii aanan u isticmaalin si taxaddar leh sawir kaas u tilmaamaya qof koronto ku dhigtay oo ku dhacay shoob taasna waxay muujinaysaa khatarta ay leedahay korontadu hadii aan si taxaddar leh loo isticmaalin haddaba waa inaad lahaataa aqoon kugu filan si aad u isticmaasho qalabka korontada mar walba waxaa inta badan sabab noqon kara shilalka la xiriira korontada qodob badan soo socda lambar kow xargaha siisiiban iyo xargaha cilada leh waxay ka qayb qaadan karaan in uu dhaco shil la xiriira koronto qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa qalab koronto qalabka korontada sida xun loogu shaqeeyey isaguna waxaa ka dhalan kara sida sawir ka muuqata shil la xiriira korontada isticmaal xumida godadka korontada iyadana waa qodob kale saddexaad oo ka qayb qaadanaya shilka la xiriira korontada haddii aan si taxaddar leh loo isticmaalin demis la-aanta xoog korontada marka aan qalabka la isticmaalayn inta badan waxaa dhacda korontada iyadoo aan la isticmaalayn haddii ay muddo iska darnaato iyadana waxay keeni kartaa shil la xiriira korontada sida sawirka ka muuqata oo kale shilalka ay keenaan qalab korontadu waxay horseedi karaan argagax haddii uu qof argagax ku dhaco markiiba dami korontada ka hor inta aanu qofku taaban wixii argagaxa keenay ama dhibana waxaa laga rabaa qofku haddii koronto ku dhigto inaad isla markiiba damisid korontada waa tallaabada koowaad oo ugu muhiimsan ee la rabo qofka in lagu badbaadiyo casharkeena kale oo labaad waxaan kaga hadlaynaa TV-ga iyo agabka guryaha inoo yaalla ciwaanka hoose wuxuu tilmaamayaa saamaynta TV-ga TV-gu waxa uu leeyahay saameyn weyn gaar ahaan dowladaha horumaray wuxuuna saameeyaa nolosha dadka gaar ahaan waqtiyada fasaxa iyo waxbarashada lagu jiro saamaynta TV-gu ku leeyahay dhalinyarada dhallaanka ama caruurta waxay ka badan tahay saamaynta uu ku leeyahay dadka waaweyn qodobkaas wuxuu tilmaamayaa markii isbarbar lagu sameeyo dadka waaweyn iyo dadka yaraka keebuu TV-gu saameyn ku leeyahay inta badan wuxuu saameyn ku leeyahay dhallaanka ama caruurta maxaa yeelay inta badan waxaa daawada TV-yaasha waa dhallaanka yaraka
meelaha TV-gu saameeyo. TV-gu waxa uu saameeyaa waxyaabaha soo socda. Kow, waqtiga. Waqtiga soo saameeya daawashada TV-ga badan waxay kuu sababtaa in waqtigu kaa lumo. Qodobka labaad, TV-ga daawashadiisa waxay saameysaa waxbarashada, oo iyadana waxa weeye TV-ga waa in badan daawatid waxay kaa mashquulinayaa waxbarashadii inaad sii wadatid. Qodobka saddexaad, TV-gu wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada, gaar ahaan wuxuu ka saameynayaa dhaqanka, diinta, siyaasadda iyo wixii la mid ah. Adabka guryaha. Adabka guryaha waxaa ka mid ah armaajada, sariiraha, kuraasta iyo wixii la mid ah, kuwaasoo inoo suurtageliya nolosha. Adabkaas oo faa'iido weyn inoo leh. Sidoo kale, adabku wuxuu khatar ku yahay caruurta mararka qaybtood. Haddaba, ka hortagga khatarta adabka guryaha inuu yaalla, in laga hortago khatartiisa. Kow, in laga fogeeyo caruurta adabka aan loo baahnayn, si aysan caruurta aysan ugu noqon caruurtii khatar aysan ugu noqon. Qodobka labaad, in laga tiiriyo armaajada iyo wixii la mid ah gidaarka, si ayna caruurtu u soo jiidan, dabeetana aysan waxyeelo u gaarsiin. Qodobka saddexaad, in la hubiyo inay xiran yihiin khaanadaha iyo miisaska, si aysan faraha isaga macnaha ciyaalku si aysan faraha ula gelin halkaas, aysan waxyeelaan ugu hortaas way waan. Casharkeena kale wuxuu ka hadlayaa badqabka biyaha. Biyuhu waxay laga maarmaan u yihiin nolosha, waxaynu u adeegsanaa siyaabo kala duwan sida cabitaan, cunto karin iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed, waa in la ilaaliyo badqabka biyaha. Haddaba, sidee loo ilaaliyaa marka badqabka biyaha? Tallaabooyinkan lagu ilaalinayo badqabka biyaha waxaa ka mid ah: nambar kow, in lala xiriiro shirkada biyaha haddii laga shakiyo. Tusaale ahaan, shirkadaha biyaha bixiya haddii tusaale lagu arko biyihii inay isbeddel ku yimaadaan, in shirkadahaas kale la wadaago si ay wax uga qabtaan. Qodobka labaad, in si joogto ah loo dayactiro tuubooyinka ama agabka loo isticmaalo biyaha, si looga hortago ama loo ilaaliyo khatarta badqabka biyaha. Qodobka saddexaad, in la isticmaalo biyo sifeeye ama la isticmaalo miraha ama shaanada, si iyadan loo ilaaliyo badqabka biyaha. Ugu dambeyn, casharkeena koowaad ee maantay waxaa ugu dambeeya su'aalaha ama layliga. Arday kasta oo casharka daawanaya, waxaan ka rajeynayaa haddii lahaydmo inuu ka shaqeeyo su'aalahaas. Su'aaluhu waa afar su'aalood. Afartaas su'aaloodba si guud waxay ugu jiraan casharka. Kow, waxaa ugu horeeya, waa maxay koronto ama danab qeexaysa? Lambar labo, maxaa sababa shidalka la xiriira korontada? Iyadana waa ka soo hadalnay, waa ka soo jawaabaysaan. Su'aasha saddexaad, tax qaar ka mid ah agabyada laga helo guryaha. Tan ugu dambeysana waxa weeye, sidee loo ilaalin karaa badqabka biyaha? Iyadana casharka ayaan kaga soo hadalnay, casharkiina koowaad ee maantay halkaas ayuu ku eg yahay. Dhammaantiin khayr ayaa idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.